waxaanu maanta ka soo qayb galnay oo aad nagala socotaan waa horumarka TV oo aanu maanta ka soo qayb galnay ciyaaraha halkan lagu qabtay oo aad u qurux badan, ciyaarahaasoo ah ciyaaro qaramo oo ay soo qabanqaabiyeen ururada SOSKA, SIMKEY iyo Midaynta. Intaba waxaa ciyaarahan ka soo qayb gali doona lix waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waddamada kale ay ka soo qayb galaya waxaa ka mid ah waddanka Kenya, waddanka Ethiopia, waddanka Nigeria, Afghanistan, El Salvador iyo Soomaaliya oo iyaguna caruur aad iyo aad loo soo tababaray oo maanta ciyaaraya oo hadda ku jira garoonka. Waa labada kooxood, labada waddan ee ka kala socda Soomaaliya iyo Afghanistan oo ciyaarta qaybtii labaad ay socoto oo laba iyo hal hadda ay maraysa natiijadu. Ururada soo qabanqaabiya ayaa kala ah SIMKEY oo ah urur dhalinyaro ah oo bara caruurta ee waddankan ku dhalatay kubadda iyo adaabta. Intaba waxaa kaloo iyaguna ka mid ah SOSKA oo urur isaguna ciyaartoy ah oo ciyaaraha Soomaalida wax ka qabta halkan. Waxaa kaloo ka mid ah ururka Midaynta ee uu madaxa ka yahay Mahad Yuusuf oo iyaguna markasta qayb qaata horumarinta ciyaaraha. waxaa labada dhinac kala taagan qaar ka mid ah qabanqaabiyeyaasha Soomaaliyeed. dhinaceyga midig waxaa taagan Cabdirashiid Bakin oo aad taqaanaan intiina badan oo isagu markaa ka shaqeeya isboortiga iyo ciyaartooy heer qaran ahaa oo hadda isagu ka fadhiistay ciyaaraha kana mid a maamulka ciyaarahan soo qabanqaabiyey waa Cabdirasaaq Xuseen Geedi. aan ku bilaabo Cabdirasaaq Xuseen Geedi. Cabdirasaaq, bal nooga waran ciyaarahan sida loo soo qabanqaabiyey iyo heerka maanta ay marayaan ee lagu furay iyo inta ay socon doonaan intaba. ciyaarahan waxaa weeye muddo lagu hoolanaa caruurta Soomaalida halkan ku dhalatay in la badbaadsho oo la tababaro. caruurtan Soomaalida hadda ciyaaraha waa caruurta ayagoo 10 sano jira ah lagu maaragtay barbaarshay. maantana ayagoo waaweyn bay qaran ciyaarahayaan. marka waxaa weeye waxaan la ciyaari doonaa oo hadda aanu ku tijaabinay koobkii ugu horreeyey waxaan u bixinay nation tournament baa loo bixiyey ama nation league. waxaa ka qayb galahaya lix dowladood oo Soomaaliya kowey ka tahay siduu u sheegay maxaa la yidhaahdaa wariye UK. waxaa weeye waa Soomaaliya oo marti gelinaysa ciyaaraha iyo Ethiopia, qolada la yidhaahdo Nigeria, Kenya
El Salvador iyo Afghanistan marka waxaan oran karaa waa tijaabo lagu guuleystay 12 sano u dambeysay in laga biro dhaliyo in carruurta Soomaaliyeed ay heer qaran gaaraan imisay socon doonaan ciyaarahan maanta bilowday shanciishay socon doonaan waa waxay u qaybsan yihiin saddex bay isku arkahayaan saddexdii qolba waa is arkaysaa labada ugu maaragtay buundo badan oo ugu dhibca badta ayaa waxay final ciyaari doonaan haddii ilaahay idmo axadda mahadsaned aanu kusoo noqon doonaa cabdirasaaq mar kale dhinacayga kalena waxaa taagan cabdirashiid bakin oo isagoo xiriirada kubadda kasoo shaqeeyey haddana ku howlan kana mid ah madaxda Somali Mini Football oo inta badan isaguna safaro u kaxeeya caruurta yaryar ee Soomaalida ah ee waddanka ku dhalatay ama ku barbaartay cabdirashiid bal nooga waran ciyaaraha siduu cabdirasaaq nooga waramay maxaad ku dari lahayd horta runtii Yuusuf Alkoneni UK aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa markastaada u taagan inaad codkaaga iyo khibraddaada aad nagu caawisid maantana aad u caruurtaadi wata aad noo timid runtii si gaar ah anoo ku hadlayaa madaxa ururka hadda ciyaarahan dhalinyaradan soo abaabeeyey ee SMK runtoo kuwa mahadcelinaya haddaa runtii usoo laabta ciyaaraha waa sidaa u sheegtay waa sida uu sheegay Latin Cabdisaaq Geedi waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo ururka Sosco oo maanta garoonkan iyo facilitygan uu noogu deeqay ururka Sosco oo madaxda ka yahay Cabdisaaq Geedi waxaan kaloo u mahadcelinayaa isagana sidoo kale macnaha Mahad Cali Yuusuf oo ah madaxda mideynta oo runtii isagana facility badan noo waxeeyey oo runtii hadda ku howlan sidii dhalinyaradan Soomaaliyeed oo waqti u gelinahaa taayon badan noo gelinahaa marka runtii anoo ku hadlayaa gudoomiyaha kooxdan maanta ciyaareysa oo magaca Soomaaliya ku ciyaareysa SMK waxaan runtii naga go'an oo ciyaarahan aan soo bilownay October ilaa haddana ciyaaruhu waxay noo joogti noo yihiin waana ballan aan qaadnay inaan dhalinyaradan yararka aan u wadno waqtigoodana aan u diyaarino halkaana waxaan rabaa anoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliya Mini Footballka inaan ka diyaariyo ciyaartoydii aan u kaxaynahaa ciyaaraha ka dhacaya Australia oo isugu imaan doonaan 32 dowladood waana runtii farxad inuu calankii Soomaaliya uu ka dhex muuqday shaashadaha adduunka marka ciyaarahaasna waxay dhici doonaan October 1-deeda ilaa 11-keeda waxay ka dhacayaan Australia magaalada Perth waana ciyaartoydaanna waxaan u xulnay inaan hadda bilowno challengiga iyo diyaar garowga marka Alkoneyn runtii saaxiibkay walaalkay aad baan kaaga mahadcelinayaa taamkaaga waqtiga qaaliyana siisa mahadsan cabdirashiid adan usoo noqdo cabdirasaaq cabdirasaaq xuseen geediyo maadaama qaran Soomaaliyeed ay ku ciyaarayaan dhalinyarada yaryar sidee loo soo xulay maadaama caruuro badan iyo tiimo badan ay ka ciyaaraan waddankan Kanada gaar ahaan Toronto waxaa horta mahad gaar iskale ururka SMK la yiraahdo iyo caruur iyo ururka kale oo ayagana ku hoos jiro la yiraahdo caruurta taariikhdeeda haddaan dib ugu noqonno 12 sano ka hor ayaa dhalinyaradan ayagoo 10 jirra ama kaba yarba gacanta lagu qabtay si aysan u lumin waxaa loo tababarahay inay mustaqbalka maaragtay ayagana wax istaraan dadkana wax taraan maantana ilaahay geladiis rag baa kusoo dadaalay waana markii ugu horreysay ee goolkii aan lahayn oo ahaa in aanu helno tiim Soomaaliyeed oo halkan ku dhashay oo qaran ah waxaa iskale ragga abaalkeeda aan si gooni oo maaragtay u gudureyna waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Thaabit ninka la yiraahdo Cabdirashiid iyo macalinka qaranka soo Cumar Mahin Cumarey waxaan kale oo halkaanaan rabaa inaan laga iloobin midaynta iyo gudoomiyaheeda Mahad Cali Yuusuf oo mar kasta nolodaba taagan taakuleyn iyo wixii karaankiisa ah marka aan la-aantiisna suurto gasheen inaan qabanno ciyaaran hadda aad u jeeddo ciyaarihii caadiga ahayd ay qaban jireen 20 sano u dambeysay ururka Sosco balse hadda qaabkii waan u bedelnay oo Soomaalida keliya ay ciyaari jireen waxaanu ka dhignay in maaragtay annagoo la kaashanayna labada urur oo kale aan kuu sheegay in ciyaaraha aan u bedelno ciyaaro qaran ilaa ka harimeynay ilaa Soomaaliya iyo dalkoo dhan ay ka ciyaaran haddii ilaahay adigana aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahadcelinayna adiga iyo TV-ga horumarka aad iyo aad ba u mahadsantihiin waan soo dhoweynaynaa ilaahay idinkas intaan nool lahayn waa ka shaqayn doonaa
mahadsaned cabdirasaaq xuseen geedi haddaan mar kale ku noqdo bakin maadaama cabdirashiid aad caruuro badan wad kaxaysaan inta badan oo aanu idinkala soconno shaashadaha iyo meelaha la iska arko soomaaliya weli lama geynin tiim ka socda aanu yidhaahda muqdisho magaalada la yidhaahdo magaalo madaxda ah weli lama geynin tiim diyaarsan oo sida hadda tiimkan lasoo diyaariyay smk soo diyaarisay ma ku tala jirtaan mustaqbalka dhow ama ka fog inaad aad caruur isku aad dubaradeen aad geysaan waddankii gaar ahaan magaalada muqdisho magaalo madaxdii muqdisho runtii su-aal aada u fiican baa igu weydiisay u k that's why aan markas kaaga mahadceliya aqoonta iyo xirfadda u leedahay wareynimada runtii maanta dowladda soomaaliya waa dowlad runtii usoo jeeda dhallinyaro yararka inay qaado wasiiradda wasiir khadiijana runtii waxay usoo jeedsatay inay dadkii hore oo laacibintii hore oo sportiga wax ka ahaa inay soo celiso magaalada. Hadda waxaa nala jooga laba khibrad oo khibrad odayaala lacala macalin muuse iyo macalin oday haadey ee u dhiibtay sportigii waddankan inay la dhiso. Runtii teeda kale waxaan ku faraxsannahay inuu maanta duqa magaalada iyo gobolka banaadir uu yahay yariisow oo ah nin ciyaartooda soo ahaan jiray usoo ciyaari jiray kooxda jenya mudbacadda oo iyo guddoomiyaha sportiga ee gobolka banaadir uu yahay ninkii uu dhalay aabihii sportiga tababarihii qaranka macnaha refrigii qaranka wish. Marka aad iyo aad baan ugu hanweynnahay inaan aan ka helno caasimaad oo ah caasimaaddaasoo ah dadka kooxaha haya ay ka mid yihiin kooxo badan ba magaaladan ka jira ma dhahayo, laakiin hadda kooxdan oo kale samkay ilaa kooxo kale tiro badan waa jira. Marka waxaa runtii halkan uga dirayaa hawada yariisow oo runtii waagii aan joognana tunisia oo 2016kiina wuxuu everyday nala soo xiriiri jiray waagu ahaa wasiirka warfaafinta, haddana uu yahay duqa magaalada gobolka banaadir. Waxaan runtii codsi aa u direynaa inuu fiiriyo oo qiimeeyo dadka caruurta haya, dadka hadalka haya ama sheekada haya, in laga tago oo loo gudbo kuwa caruurta haya. Marka runtii rajaan ka leenahay lowlaa labada ninba aan isnaqaano, guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada ah iyo xasan wiish oo isagana ah guddoomiyaha dhallinyarada sportiga, waana diyaarinaynaa hadda. Laakiin october bishan sanadkan waxaan u soconaa australia, waxaana ka qayb gelaynaa ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya 2019ka october ka wadada ilaa 11keeda oo ka dhacaya Perth. Marka u k runtii waa kaad baan kaaga mahadcelinayaa timekaana siiso qalig mahadsaned cabdirashiid bakin. Wuxuu ahaa cabdirashiid bakin iyo cabdirasaaq xuseen geedi oo aanu kula kulannay maanta western lions arena, halkaasoo lagu furay ciyaaro heer qaran ah oo ay ka mid yihiin waddamada soomaaliya, afghanistan, el salvador, ethiopia, kenya iyo nigeria. intaanu kun dib dambe u kulmi doonno annagoo ah horumarka t v iyo hiiraan online, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. waxaanu kaloo idinla soo socodsiin doonaa gabagabada ciyaarahan iyo heerka ay ka gaaraan qaranka soomaaliyeed. dhammaan bahda horumarka t v, cabdikariin yuusuf macalin jubayara a k shukri gujir iyo anigoo ah yuusuf alkoonayn, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo kulanta dambe oo xiiso leh. waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiiyo caqligiyo jidhku waxay
Oh my God.